بسم الله الرحمن الرحيم. halkan saaga waxaan ugu soo gudbinayaa gabeelaha baraagaadan wa jaamac ismaaciil hoode buu cadaawe waxa sabay gabeegan madaxdi dhaqan kooxdu badatay waan sidii beesha way burburin doontaa ayaan uga digaya. marka gabeega waxaan ka bilaabaya ballan gabeey murtida baahsan iyo ararta baandhaysan bilow iyo dhammaad hadalku waa boynti waajib ana waxaan bilaabaa markuu ii bannaan yahay aan bayaansho taariikhdu waa bilicda soo yaale bakhaarigan furfura kaydka iyo badanka laabtayda maantana baran taban ayaan beegis leedahay barbariyo sinaan baa khalqigu sama ku beegaaye barbaaqana waxaa lagu degaa tara la baantaaye baadari kitaab loo egmaday baab cad igi waaye hadduu boog iyo wadan uu isnoco baahid oo timiye isu baahan beerkiiyo wadnuhu waana kala baale mar haddii bah loo qaybsamana waa besti qarane waa biyo kar dhismahan samaha lagu bilaabayne basaas baa ku dhaca garashadii biigal loo diro e sida baaniyaalkay xigtadu kala boqooshaaye mar haddaan buddigu huba ogeyn badan canaantiiye banka qooq hadduu geelaryado baadi wow halise bidhaan eriga laga roon haddaanad boqol ku heesayne mar haddaanu boodaan lahayn waa bar kuma taale baar furan ma daayaan haddaan baarqab loo xulane hadday raradu kala baacsatana baaba geeluube birma geydo kala maagtay oo booqashada daysay boog shaaqan taladii geliya badhaxan saameeyey haddaan baha ugaastii lahayn baa war kala hayde balaag aadan kala yaac wuxuu beri midaysnaaye banjar weeye reer iyo hankiiyo baaxadda lahaaye boqoriyo suldaan iyo xilligan buu ku soo korodhye anaa badanana baa warliyo baar la wada dooye waa waxa bulshada guud qaribay madax la boobaaye waa waxa bulshada guud qaribay madax la boobaaye marse hadduu kursigu biicsi galo waa barkuba taalle bari iyo kalluun iyo ninkii caana wada boobay baras iyo xanuun baa ku dhaca guud u soo baxe baruur yari baruuraha kalay badi xumaysaaye basanbuur markay dooratayna waaba loo bogaye faahayuu bayaankay qoreen cudur ka sii baahye reer xaaji baaqay direen kala bax weeyaane marse haddaan midnimo lagu bidhigin waa bar kuma taale midba jees hadduu buubsadana waa bar kuma taale anna waxaanu bohol yoobayaa magicii beeshaase waana igu bannaan geesti uu igaga beegnaaye burburkiiyo xumaantanu intaanay beled ka qasaamaynin burburkiiyo xumaantanu intaanay beled ku qaangaadhin ka badbaada taariikh xunbay buuga geeliyeene war ka badbaada taariikh xunbay buuga geliyeen madaxdu waabay badan kartaa laakiin waa inay mid taxan oo sharci loo wada sameeya siday u kala sarreyso iyo siday isu doorataa inkastoo kagu horreeya ka koobaad ahaan jiray bal markaa waxaan kula talinayaa inaanay saa ku burburin ee ay bahasha habeeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi